بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت بملك استوى الدنيا دع لذا كجبتان داود يا الكسر لواضع مركلة إيو أيرو تي في إيو برنامج دنيا تحناها ها إن ذكر سو تبيني إني أيرو تي في إيو على دا فيسبوك برنامج كنا ما أنت إنه كهل دونا وبرنامج قبنا ويال أو كيف كذا برنامج دنيا سلسلة ده هاي صوت حنا ما يعيشونه كعام بحي دبناها بخرن بناها بخرن وحين ما أنتك جهل دونا حبين قارة ويدو قد يدنا قد دونت السلسلة وإنك جهل دونا وحيا وفر بدن ودقل كنا كدعي بناها بخرن حبين تنا ما أنت وحبين أنو مقدرني شنتا قبل إيش كالن دبا أنت أنو جلين شنتا قبل إيش كالن برنامج كنا مركوا روحنا أرم هرم السنة يا أرارتي ده وحن مرة بعد إذن الله يهيد داود يا دمانتين ملك السود دنيا كجوكتان kusoo dhawaada markale Aero TV iyo Suxufi Abrone ee barnaamijyadeenan dabcan sida la socotaan waa kuwa inta badan aynu ku iftiimino xaqiiqda ama dhabta ka jirta dagaalkeena mid siyaasadeed mid dhaqan mid sooyaal iyo mid ku saleysan arrimaha bulshadaba xubintan ugu magac darnay shanta gobol ee shakaalan ayaan doonayaa bal intaan ugu gudagelinaan aaraafteeda hormarsado shakaal wax shakaalan kolkaad maqasho kulli aadamaha ama nooluhuba marka ugu jabo ama adigu ka jabo waxaa lagu sameeyaa waa la shakaala si markaasi aysan gacantu u sii kala dhilqan ama biixiyo aysan wax u gaarin waa la shakaala dabadeedna waxaa la ilaaliyaa oo soomaalidu waxay tiraahdaa gacanna waa la dhowraa lugna waa la dhibaa lugta markaynu caruurta ahayn aan ku beddel ciyaarno ama dee nabar ka soo gaaro waa lagu socon jiray laakiin gacanta mar walba waxay u baahan tahay in la dhowro marka waxaa la yidhaahdaa labada isdhowra ama labada isqaada waa labada gacmood daba shanta gobol ee shakaalan waxay kala yihiin kuwan soo socda waa gobolada awdal waqooyi galbeed togdheer sool iyo sanaag shanta gobol ee isku wada jira dhulkii uu gumaystay ingiriisku gumaysanayay ayaanu ka hadli doonaa qaabka ay u shakaalan yihiin inta marka aanu guda gelin buddiga ama gundiga barnaamijkayga aan hor marsanayaa arar arartaydan waxa weeyaan dadka ku dhaqan gobolada aan ka hadlayo ee shanta gobol ee shakaalan wadad wadaaga waxyaabo fara badan oo halboolana u ah nolosha aadmiga ama asaaska aadmiga dadkan waa dad wadaaga dhaqan oo dad wadaaga guur wadaag ah waa dad xeer wadaag ah waa dad waxyaabo fara badan oo mujtamaca bila wada wadaaga balse waa dad ku kala gedisan ilaa muddo dheer waxaa loo yaqaano ka faa'iideysiga dowladda ama hanka ama heykalka siyaasadeed ee lagu hago bulsho kala qaybsanaan badan oo ku saleysan qaybta ama wadada loo marayo hannaanka siyaasadeed ayaa markii ugu horreysay markaanu taariikhda aanu baarnay waxaa buddig u ah ama if ka soo ifbaxday xilligii uu gumaystaha dagaalkeena yimid gumaystaha xilliga uu dagaalkeena yimid beelaha gobolada degan qaarna waxay kala hortageen dagaal iska caabin gabayo abaabul hiiftan iyo inay mataqaana dhulka uga jiidaan qaybo ka mid ahna waxay ogolaayeen in wax lala qaybsada ama gumaystaha wax lala jaal lala noqdo waqti badan oo kasoo wareegay ma doonayo inaan taariikhda dib u galo laakiin waxaan rabaa in aan ifiyo daraasadeynta aan sameynay halbowlaha halka u ah ismaandhaafka bulshada gobolada waqooyi ku nool ilaa maalinka maanta gumaystuhu markuu dhulkeeni yimid kala qaybin badan oo ku salaysan xukun oo qaybi ayuu ku sameeyey dad badan oo soomaaliyeed ayuu xasuuqay barakicin badan ayuu sameeyey xoolo badan oo soomaaliyeed ayuu dhacay waxyaabo fara badan oo nakan kaga sheegin ayuu gumaystuhu geystay bulshadeenna xorriyadda waxaynu qaadanay bulshada gobolada shanta gobol ee shakaalan dadka ku nool ama bulshada ku nool oo u kala qaybsan qaab siyaasadeed ayay xorriyaddii soo murtiri 26-kii Juun 1906-kii habeenkii calanka gadaasheeda yaalla ee ka nasiibka nasaar magaalada Hargeysa laga taagayay bulshada gobolada ku nool waxay ahaayeen bulsho u kala qaybsan laba qaybood ururadii kala ahaa SNL iyo USB oo ay kala hogaaminayeen beelaha Soomaaliyeeda halka yaalla qaabkii u kala hogaaminayeen iyo dadkii hogaaminayay dib ayaan u dhigan doonaa laakiin hadda waxaan doonaynaa inaan durkaxaadi ku marino si taariikhdeenna ama waxa aanu ka hadlayno aasaaskeeda aanu u fahmno habeenka calanka la taagayay ka nasiibka nasaar ee bulshada soomaaliyeed badan u riyaaqayeen inay ka mid noqon doonaan quruumaha adduunka kuwa ugu hodansan ugu fiican ugu sharafta badan dad badan oo kala qaybsan ayaa jiray xamar markii la isugu tagay ee koonfurta soomaaliya oo talyaaniga gumaysanayay iyo waqooyiga
oo ingiriisku gumaysanayay magaalada muqdisho la isugu tagay bulshadii ka matalaysay magaca gobollada waqooyi ee shanta gobol ee shakaalan waxay ahaayeen dad kala socda oo kala nooc ah oo kala aragti ah oo kala afkaar ah ma jirin wax buddig u ah ama ay ku wada socdeen oo haykal siyaasadeed hannaan ummadeed halka dadkan geediga loogu rari doono wax ay ku wada socdeen ma jirin waa la kala qaybsanaa ku dhawaad 30 sano ee haddana qaranimada soomaaliyeed ee cirka martay ee la baraaray ee la barwaaqoobay ee dadku noqdeen dad nimcaysan oo waddankeena uu dhismay oo gobolladeena ay sare u kaceen haddana gobollada waqooyi dadkii ka socday ee ka mid ahaa haykalkii nidaamkii dowladda dhexe ee soomaaliya marna isma aysan weydiin waxa uu noqon doono mustaqbalka bulshada ay ka yimaadeen ee yaalla shanta gobol ee shakaalan qaranimadii ayaa haddana sidii soomaaliyeed ku duntay oo watii habtii ina wada qabsatay dib markii loogu soo noqday ay noqotay balaayay boolkayga kaa galay ee nin walba gobolkii iyo dambaskii uu ka yimi uu dib u xaxaaday haddana marna laysma weydiinin halka loo lalabi doono geediga fog waayo jenereeshinada maanta jira badidood ma dhalan dadka maanta facaha jira in badan oo ka mid ah oo dadkeenna ama da'yarteenna ah berigaasi ma aysan dhalan loomana meel dhigin loomana weel buuxin waxa ay yatiinkoodu u noqon doono waxaa laisugu yimid shirkii magaalada burco iyadoo oo habqallan yahay oo dhul jiifka iyo daydega iyo baaxadega iyo siyaasaddu ee cirkaa marayso oo dadku maankooga iyo miyirkooga uu maqan yahay dabadeedna haddana waxaa ku soo xigay dhibaatooyin badan oo ay isu geysteen beelihii walaalaha ahaa ee ku bahoobay nidaamkii SNM shirkii boorama markii laisugu yimid haddana waxaa haka haddana lagu sameeyey in lagu heshiisiiyo beelihii reer sheekh saxaab ee markaa dagaalku ka dhaceeyey si markaasi looga badbaado walaahooga iyo waayaha adag ee ku soo foogan dagaalka soomaaliyeed xaaladdu waxay sidaasii ahaataba waxay haddana ay isu sii beddeshay in la yidhaahdo waxaa lagu sameynaya magaalada boorama wax loogu yeelay xul ma ahay waa xal iyadoo loola jeedo waxa markaa la yeegleelaya ee la dhisayo ama la doonaya in dadkani ay ku wada noolaadaan ma ahan wax lasoo xulay oo mid ah laakiin waa wax xal ah oo loo arkay in lagaga bixi karo arrimaha markaa murugsan ee taagnaa iyo role modelka ama haldoorka oo markaa ahaa ninka qoriga sita ee wax dila ee wax booba ee wax barakiciya marka si da'yarta markaa hana qaadaysa looga reebo waxaa la yidhi arrintani ayaynu ilaa iyo inta miyir ku soo noqonayo aynu kusii jiri doonaa arrini waxay halkaa martaba waxay xaaladdu isu beddeshay qisadii dhex martay hamaan wasiirkii arrimaha bulshada iyo fircoon maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii fircoon ahaayoo timir meel ku cunaya ayaa waxa usoo galay baa la yidhi waa sheeko dadku ay wada yaqaanaan laakiin waxaan doonayaa inaan aarartayda aan dhex marsado ninkii fircoon oo timir meel halkaana ku qarsanayo damdamdamta ku haya waa ninkii ilaahnimada sheeganaya subxaanallah waa ninkii ilaahnimada sheeganaya laa waxma cuno oo ma seexdo oo maxaa la yidhahdaa sidaasaan ahay ayuu ninkii arrimaha wasiirkiisa arrimaha bulshada ugu soo galay kiyo timir isla dhacaya dabadeedna wuxuu ku yidhi war hamano waa ku sidee maxaad igu soo gashay bahashaanaad naf gelinayay hamaan waa kii ku yidhi war maanigii beenta iyo brobagandada kuu baahinayay ayaad maanta iila timid sheekada arrintii magaalada boorama ka dhacday waxay noqotay qisadaasoo kale waxay ahayd aan miirsanno oo aynu markaynu iminka waynu miiraabaynaa oo maskaxi ma jirto oo waddanka dhibaataa ka jirta oo cadow fara badan baa jira oo dadku walaalaha weli meelan heshiin oo meydadkiibaa dhulka dangegsan oo xinjiradiibaa hadba dhan u yaacaya aynu miirsanno ayay ahayd arrintii magaalada boorama ka dhacday meesha loo yaqaano iskuulka sheekh cali jawaar laakiin arrintii waxay isu beddeshay nidaam dowladeed oo la yagleelay kadibna shakaaliddii ayaa bilaabatay in lays shakaalo marxuum maxamed xaji ibraahim ciyaal oo ahaa ninkii markaa dadkii noolaa ama dee gobollada waqooyi marka laga hadlayo ahaa nin waayo arag u ah habka bulshada u nooshahay siyaasaddana in badan kusoo dhex jiray oo doros fogna lahaa ayaa ka mid ahaa dadka inta badan ku doodayay in dadka la isku hayo oo shantaa gobol ee shakaalan ay noqdaan dad wadaaga dheefta iyo dhibtaba dabadeedna halkaa laga unko wax la wada leeyahay oo bulshada gobollada waqooyi taalla ay wada leeyihiin oo ay ka wada duulaan maadaama casabo iyo cashiiro iyo ehel iyo gacal ummaddu ay tahay xaaladdaasi waxay haddana dihatay in markii dambe la yidhaahdo waxaa loo gudbayaa nidaamka loo yaqaano xisbiyada badan oo ah in xisbiyada loo guuro xisbiyada loo dullaamayo ama loo guurayo waa kuwo ku qootoma hannaankii qabyaaladeed ama qabiileed ee jiray
waxaa jira dad badan oo waayo arag ah oo aqoon yahan ah oo 50 gobol ku noolaa oo afka ka xidhay arrimahan iminka maanta loo caalaayahay oo markaa aloosnaa ama markaasio mudh soo lahaa iyaga oo ka baaran degi karay inay dadka u dhigaan wax la wada leeyahay oo loo wada cuntamo oo la iska wada dhaxarko oo ummaddu ay tahay ummad hal dhinac u wada socoto oo halka ay diidantahay iyo halkay doonayso ay caddahay midna shuruuc iyo xeerar iyo nidaam la kala dhaxlo la dejisto oo dhallinyarada iyo dadka markaa iman doona iyo kuwa dhalanaya xoogga ku jiraba meel ay soo hiigsadaan cid arrintaas ku hooshay ma jirto. Laakiin nin walba wuxuu dhinaca qabsaday xisbiyadii la furay oo nidaam ku salaysnaa tolla ayaa reer hebel ahay iyo anigaa maanta gacanteeda tuntun weyn tahay iyo anigaa awood badan leh iyo anigaa kaadi u soo cabay iyo anigaa wax mijaxabinayo xisbiyadaasaa dhismay. Kadib waxaa yimid nidaamkii haddana ninkii loo rajeeyay daahir riyaale ka ahayn haddana uu madaxweynaha ka noqday. Nidaamkaasina waxna laguma soo kordhin. Gaboodfallo badan baa dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay, eex badan baa dhacday, halkii baa laga sii waday. Mudane Siilaanya haddana yimid hawshii laysma weydiin, maanta ma miyir qabnaa oo shalay ma dhaarnaa, wax ma qabsan karnaa, Soomaali halkay joogto iyo meel kasta ay joogtaba waxaynu la wadaagnaa dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho iyo dheeh iyo sudhigan, intaasiba waa la wadaagnaaye, maxaynu inteenaan isa soo socotay aynu wax u qabsan karnaa ama halkaynu wax geysan karnaa ama weelkeena wax ugan karaynaa, cidna isma weydiin. Mudane Muuse Biixi baa yimid halkii baa laga miisay. Haddii marxuum Cabdiraxmaan Tuur allahu naxariiste oo markii uu madaxweynaha ugu horreeyay ku dhawaaqay inuu Soomaaliland gooday ahaa, markii dambena markii laysqabto beeluhu islaayeen xamar tegey, shakaal buu bilaabay in la shakaalo 50 gobol. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal baa yimid faashad ka sii weyn dii uu ku soo xiray. Daahir Riyaalaa yimid labadii gacmood laba faashadood kaga xiray. Siilaanyaa yimid ilaa iyo qoortii labadii gacmood baa laisku sii xiray. Muuse Biixi baa hadda joogo. Waxay hadda u muuqataa labadii adin iyo labadii jeeni, yani labada lugood iyo labadii gacmoodba inay faashada ku xiran yihiin bay u muuqataa. Intaa marka haddaan kaga gudba araartayda, waxaan u gelayaa gundhiga barnaamijkayga oo 3 qodob ah. 3 qodob waxaan ugu magac darnay sidatan soo socoto. 1. Bulshada reer awdal oo dhex degan meherad goor hore la iibshay, deeftii iyo dhadhamadiina dharqasho ku waayay. Meherad marka laga hadlayo waxaa dhici karto guri aad degan tahay ood kiro ugu jirto, adigoo guriga kirada ku jiro oo ka sii baxayo oo waqtiga ka dhammaaday in hantiilihii guriga lahaa uu ku dul keeno dad gurigan doonaya inay soo degaan, adigoo gurigaagii degan oo baraad la oo caruurtaadi oo horidaada dhex fadhiya ayaa waxaa ku imanaya maalin walba dad socda oo guriga eeganaya oo lagu leeyahay excuse me, inta dhinac lagaa yaro maro. Meheraddaasi marka waa meherada dhex deganta, laakiin adiga aadan lahayn. Waxaa taasi kaadan ka dhigan xaaladda maanta bulshada reer awdal ay ku sugan tahay, oo ah meherad mar hore la iibshay oo ay dhex degan yihiin. Sababaha ay u dhex degan yihiin meheradda loo iibshayna qodobaanu kasoo qaadanaynaa, waxyaabo fara badan oo waqtiga uysan siinaynin ayaanu eegi doonaa. Qodobka labaad ee isla barnaamijkeena aan ku qaadan dhigi doona waxa weeye shacabka gobollada dhexe, meesha reesha iyo saxaab gobollada ay degan yihiin oo dhareersaday ka dhursibidda dhagaxaan karsamayay muddo 30 gu ah, yani dhallinyarada mahigaanka ka badan ee halkaa degan ee Burca degan ee Berbere degan ee Hargeysa degan, intee bay sugi karaan dhagaxaantan karsamaya ee aanan la garanayn xilliga ay bislaanayaan? Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena waxaa idin kusoo qaadan doonaa ummadda reer Qaatumo oo u muuqda inay ka bixi siyaasaddii maldaxneed ee ku salaysneed labada gebi. Qodobka koowaad marka kusoo noqonayaa insha allah, bulshada reer awdal oo dhex degan meherad goor hore la iibshay, deefteedii iyo dharqashadina wax kula dharqasho waxaa loo isticmaalaa dhadada kolka ee dhulka ka kacdo ama ceeryaamadu waxay kaga tagtaa caleemaha, waxay kaga tagtaa qoyaan, qoyaankaasaa dharab la yidhaahdaa. Dharabku lama dhuran karo oo wax la dhuran karo maahan, laakiin waa la dharqadaa. Bisaaskana waa loo isticmaalaa ereyga siday wax u dharqadaan. Qodobaan marka xabad xabada ah ayaan isdul taagi doonaa oo mid walba u baahan in maalintiisa ama waqtigiisa la gaaro. 1. Bulshada awdal ku dhaqan ama reer awdal shirkii ka dhacay magaalada Burco ee ugu horreeyay shirarka, shirar badan baa ka dambeeyey, wuxuu ka dhacay Sheekh, wuxuu ka dhacay Berbere, wuxuu ka dhacay Hargeysa, waxaa ka horreeyay Balagubadle, waxaa kasii horreeyay kuwii gudaha Itoobiya ka dhacay. Laakiin shirkaasi waxay u arkayeen shir xilli lagu jiro xaalad kala guur ah, marka tala iyo arrin layskama waweydiinba. Shirkaasi halkaasuu ku laalan yahay, taladii shirkaasina waa mid weli aan la furin oo halkaa ku xiran. 2.
isla shirkiga ka dhacay haddana isla magaalada Borama ee Sheikh ee waxaan ka wadaa iskuulka Sheikh Cali Jowhar isaguna wuxuu ahaa shir la meexana Hussein yahay oo la muusana Hussein yahay oo markaa waxaa halkaa ka soo baxayna aysan ahayn xeer la dejiyay oo xeerkaasi uu sheegayo gobol kasta waxa uu leeyahay iyo waxa looga baahan yahay iyo waxa uu dowladnimada ku yahay ayaa iyadana oo aanan ka jirin qodobkan koowaad ah ee aan ku hadlayn waxa weeyaan waxaa jira dad ku cayroobay bedeladii lacagtii marka dambe loo bixiyey geenbaarta gobolka awdal waxaa jira tujaar gobolka ku nool oo hantiilayaal ah oo wax soo waarida oo dibadda wax ka keena oo dhaqaalaha gobolka iyo deegaanka dhex socdaba agaasinkeeda iyo maaraynteeda leh dadkaasi markii la yidhi waxaa la bedelay lacagtii oo waxaa loo bedelay lacag loo yaqaano shilinka Somaliland ayaa halkaa ku cayroobeen boqolaal iyo boqolaal dad oo cayroobay oo hantidooda halkaa ku waayey ilaa lacag marka la bedelayo waa inuu jiro lacag kale oo adag oo lacagtan kaabaysa oo ama dibadda ha taallo ama gudaha yaallo ilaa haddaad inta waraaqo soo samaysto an ilaa lacagtii horo jirtay oon ku bedelayaa waraaqahani waa inay jiraan dammaanad inay leeyihiin haddii markaa sicir barar dhaco oo warqadahan ay wax sameyn waayaan ilaa lacagtu waa warqad waxaa ka warqada xoojiyo dammaanada iyo dhaqaalaha u yaalla marka haddii sicir barar dhaco oo lacagtani shaqayn weydo xagee loo noqonayaa nidaamku xaguu noqonayaa xaguu ka keenayaa lacagtii uu ku kabi lahaa ma jirin dadba halkaa ku wafaaday ku cayroobay maantana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la oran karayo waddanka xataa qaarkood ka gubeen waxaa intaa kusii xigay oo isla markiiba haddana dhacday hay-adihii deganaa gobolka awdal oo markaa ahaa meel nabdoon maadaama ay deegaanada burco iyo hargeysa iyo berbera ay dhibaatooyin ama dagaalo sokeeyo oo dadka ehelka ay isleynayeen ay jirtay awdal waxaa u badnaa hay-adihii ugu badnaa ee markaa caalamka ka yimid ee ku salaysnaa xilliyada kala guurka kuwa ka shaqaysta meesha ama kuwa markaa dadka caawiya ama kuwa markaa nidaamiya dowladnimada iyo seeskeeda dhiga ayaa deganaa hay-adihii oo dhan waxaa lagu amray 24 gudahood inay magaalada Hargeysa iska soo xaadiriyaan sidaasi hay-adihii ku guuray hay-adaha waxaa ku hoos noolaa oo dhaqaale ka helayay shacab tiro badan oo ilaa shaqaale ilaa kuwa guryaha laga kiraystay kuwa gawaarida laga kiraysto kuwa turjubaanada ah kuwa maxalliyada wax qora kuwa wax agaasima boqolaal iyo boqolaal iyo intaasoo qoys ayaa ku hoos nooleed dhaqaale laga helayay dabadna hay-adahaasi haween madow ayay magaalada Borama ka wada guureen qodobka waxaa kusii xigay ilaa waxaa socda shakaalida socota waa la shakaalayaa qodobka haddana waxaa kusii xigay heykal dowladeed oo la jaangooyey oo dammaanad isagana qaadaya qofka wadaniga ah ee gobolka jooga iyadana lama samayn ilaa waxa weeyaan markii heykal dowladeed uu jiro dadku dowladda leh dadka iyo dhulkaba dowladda leh dowladdeena u shaqeeyaan haddii markaa dowladdii adigaad u shaqaynaysay ee mas-uuliyaddaadi iyo amnigaagi iyo noloshaada qaadaysay aysan jaangooyin xeer adiga qiimaha aad leedahay ama valuega aad leedahay qof ahaaneed aqoon ahaaneed shaqsi ahaaneed hadduusan jirin waxaa imanaysa u caalwaa nololeed inuu meeshaa ka soo baxo waxaa intaasii dheer waxaa cirkaas ku shareeray wax loogu yeeray oo inta badan imika aan maqalno afti in laga qaaday shantaa gobol ee shakaalan sanaag iyo sool iyo togdheer iyo waqooyi galbeed iyo awdal aftidaasna xilliga la leeyahay waa la qaaday waa xilligaasi dee la baaxa degaya ee lagu jiro xaaladii uu raha qaanta qaatay yacnii marka afti la qaadayo waxay u baahan tahay dhaqaale waxay u baahan tahay agab waxay u baahan tahay amni waxay u baahan tahay dad is-aaminsan waxaa loo baahan yahay dowlad gees ilaa gees dadkeeda markaasi gacanta ku haysa tirakoobkeeda iyo kuwa codayn kara iyo kuwaan codayn karin kala caddayn karta laakiin waxaanu inta badan maqlnaa waxaa la qaaday aftidaa goorta la qaadayno ma garanayno oo shantaa gobol laga qaaday qodobka waxaa kusii xiga damiirka waxa loo yaqaano haddii marka aloosanka nidaameed ama Hargeysa laisku wada tegay ee la yidhi gobolladii kale oo dhan Hargeysa laga maamulayaa waxaa markaa xulad noqonaya siyaasiyiinta markaa jooga kuwa waxaa jira socod barad ah siyaasiyiin gahayday oo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii ka horreysay ee labadii dowladee yacni ka horreeyay kacaanka lasoo shaqeeyey oo garanaya heykalka dowladeed iyo nidaamka iyo dadka sida loo agaasimo garanayo dadkani yacni mustaqbalkooda halkuu ku jiro waxay ahayd in dadkaasi la raadiyo oo la xusho oo ay dhigaan wax maanta loo aayo tiina ma dhicin nin waliba oo magaalada uu joogay ama habqan niska ah
ama nin martaqaana dibadda ka yimid ama nin carabahaasi kasoo degan rabtay ayaa loo yeeray. Dabadeedna waxaa la yidhi wasiir hebel iyo wasiir hebel baa tahay. Looma eegin kaalinta qof ahaaneed aqoontiisa bulshadiisa sumcadda iyo kartida iyo dadnimada uu ku dhex leeyahay. Waxaa la yidhi wasiir baa tahay, shacabkiisii wasiirka looga dhigay iyo kani wasiirka ana wax ka dhexeeyo xiriir ah oo bulsho ma jiro. Marka waxa weeyaan aniga wasiirku ama hadli kartid, haddaa hadashina dee xabsi baa loo samaystay, saldhig boolis baa loo samaystay, waa arrin ka wada dhacday shanta gobol ee shakaalan. Waxaa kaloo intaa usii dheer oo isla qodobkan ugu koobaada hore ee bulshada reer awooda leh meherada la iibsi dhex degan iyadana aan kusii daraynaa, waxaa jira wax loo yaqaano xildhibaano. Xildhibaanadu waxay kasoo dhex baxaan bulshada. Xildhibaanadu waxa weeyaan waa afka ama afhayeenka bulshada, kan dhiban, kan dhargay, kan aan waxba haysan, kan dulman, kan dhoofaya, kan scholarship doonaya, kan baxalada islaamtu ka buqto, kan dameerku haraatiyey, kan biyaha u baahan, kan baadka u baahan, hooyada aan akhtarkaysan. Waa ninka afka u ah ee u hadla ee u fadhiya gole la sameeyey oo matala deegaankaasi dadkaasi. Xildhibaanada marka awdal ka yimid ee Hargeysa fadhiya ma yihiin inta aan ka soo hadlay ee dhibaato iyo walaahow iyo rafaad jira dad ku hadla afkooda ma yihiin? Jawaabtaasi waa mid laga wada dhargsan yahay. Isla xildhibaanadaasi waxaa hareer yaalla xildhibaanada awdal ee jooga magaalada Hargeysa iyo xildhibaanada awdal ee jooga magaalada caasimada umadda Soomaalida Muqdisho. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ama maxay wadaagaan? Waxaa hubaal ah labaduba inay gabeen kaalintoodii xildhibaannimo. Xildhibaanka Muqdisho jooga cid uu matalo oo uu afkooda ku hadlo oo wax u soo hagaajiyo oo wax u nidaamiyo oo uu noloshooda la qaybsado uu waayahooda ka warhayo ma jirto. Kan Hargeysa joogana waa la mid. Marka labaduba waxay ku joogaan nin waliba iskii isu magacow, nin waliba iskii ayuu isu magacaabay. Dharaartii ajasho timaadana mid kale lagu bedelaa oo waa gacansar. Adeerkii baa bedela ama wiil u dhalaa bedela ama in adeerkii baa bedela. Marka waa gacansar. Geerida marka waa xaq, waa geeri u joogo. Maalinta ajasho timaado unbaa lasoo wadaayo layihahdaa awdal maanta waxaa lagu aasayaa xildhibaan hebel. Laakiin intii uu noolaa oo dabayshu laydhu maraysay wax kaalma ah ama arin ah ama teela ah oo uu dadkiisa u dhigtay ma jirto. Intaa markaan ka gudbo inoo gebagabo marayo qodobkayga koowaad, waxaa jira wax layihahdaa kaabayaasha dhaqaale oo gobol walba oo Soomaaliyeed uu Ilaahay ku manaystay. Kaabayaasha dhaqaale waa kuwo meelo kasoo fufo kala gedisan. Gobolka awdal waxaa jira wuxuu leeyahay macdan hodan ah oo gobolku leeyahay oo buuraleyda ku jirta jirta. Waxaa jira kalluun, waxaa jira xoolo nool, waxaa jira human resource, dad bila aadan noo nool baa jira oo wax qabto oo wax curiya oo wax alifa oo buddhiga xaaladda markaa jirta. waxaanu ka warqabnaa macdantii ku jirtay buuraleyda Siimoodi iyo macdantii ku jirtay buuraleyda loo yaqaano Libaaxley iyo macdantii ku jirtay dooxa loo yaqaano Bariisle oo looyacadda agtiisa ah. halkay marayaan iyo sida loo yagta loogu haya habeenii dharaar ayaanu ka warqabnaa. Dooxa Bariisle wuxuu ku dhow yahay inay meeshaasi maalin dhow ay kasoo masiibooyin ka dhacaan, sababtoo ah waxaa laga guray macdantii iyo ciiddii oo iswadata. Ciiddu waa lakabyo isku xiran, lakabyaduna waxay ilaaliyaan maxdunka dhulka. Dhulgariirka markuu dhaco, daadadka markay soo rogmaan, masiibooyinku markay yimaadaan, ciidaha lakabyada, ciidaha iyo dhagaxaanta is aruursaday waxay u yihiin adkayn ama ay ku sii xajiyaan dhulka inuu dhulkaasi maxdumo ama nabaad guuro. Oo waxaa kale ilaaliyaan macdantaasi waxaa loo yaqaana nafaqada dhulka. ciiddu haddii nafaqada ka baxdo dhulku saxaro isu bedelaa. dhulkaasi maalin dhow inuu saxaro isu bedelo ayuu u dhow yahay. Siimoodi iyo Libaaxleyna warkeeda iska badaaba. Marka ninka xildhibaanka ee Hargeysa fadhiya reer awdal ah ee halkaa jooga ee dowladnimada iyo nidaamka sheeganaya ee 30 gu in ku dhow qaarkood ay maanta halkaa joogaan oo ay wax halkaa ka dhacay ogyihiin, martabada la socdaan, agaasimka la socdaan, nidaameynta la socdaan, maxaa u diiday inay arrintaa ka hadlaan? Wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyaga u iman maayo kuwaasi warkoogu waa laga sokeeyaa, warkoogu wuu ii dambeeyaa kuwaasi. Qodobka ugu dambeeya oo markaan ka yimaado xaalufinta gobolka awdal ka socota
oo ay qayb ka yihiin madaxda aan soo sheegay iyo xildhibaanada awooda u dhaartay ee aan soo sheegay ay qayb ka yihiin markaan ka yimaado qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo kunaanadayaa waxa loo yaqaano miisaaniyad goboleed. Miisaaniyad marka laga hadlayo gobol waliba ama meel waliba dowlad kasta ama nidaam kasto wuxuu leeyahay qaab uu u agaasimo miisaaniyaddiisa. Miisaaniyaddana waxaa loo baxshaa baahiyaha siday u jiraan, gobolba gobolku ka baahi badan yahay, gobolba gobolku mataqaanaa xaaladiisa aysan iskabi karin ayaa miisaaniyadaha loo badiyaa. Laakiin maadaama halkan aysan jirin Somaliland miisaaniyad badan oo ciidaa ka badan oo dadku laga soo horeysan jirin, waxaa jira gobollo si gaar ah canshuur bixiyaal u ah oo canshuur badan ay kasoo xarooto. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobolka canshuurta ugu badan ay kasoo xarooto. Haddii markaa gobolku uu yahay gobol canshuur ay kasoo xarooto, caalamka marka la eegayo nidaamka miisaaniyadeed waxaa la qiyaasaa canshuurtani sababta ay usoo xarooto ama ay u badan tahay waa maxay. Waxaa la eegaa kaabayaasha dhaqaale ee canshuur bixiyaasha ka timaado. Marka la eego waxaa la sameeyaa si canshuur ka badan tii hore ay gobolka uga soo baxdo, kaabayaashii dhaqaale ayaa lasii naaxiyaa oo dhaqaale lasii geliyaa oo la naasnuujiyaa si canshuur kale uga soo baxdo. Sida caalamka u shaqeeyana waa sidaa. Laakiin waxaa dhacday in la yidhi gobolkan canshuur badan baa kasoo baxda, canshuurta kasoo baxda darteed kaabayaasheedii dhaqaale canshuurta soo saarayay waa in gebigooda la burburiyaa. Haddii markaa kaabayaashii dhaqaale la burburiyo, sideed canshuur uga heli gobolkani? Canshuurtii markaa ay sidaa hal eerkan marayso ayaa haddana waxaa la yidhi 2018 hadda sanadkii way dartay, gobolkan gebigiisaba ma lahan wax loo yaqaano miisaaniyad. Siduu gobol u shaqeyn miisaaniyaddu waxa weeyaan macalimiinta, maxaliyada, shaqaalaha dowladda, booliiska, militariga, sirdoonka, bacriminta beeraha, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin miisaaniyad lagu kabo. Ilaa dadku qof waliba waa shaqaale, shaqaaluhuna meel buu lacag ooga timaadaa. Haddii marka liyada miisaaniyad ma laha gobolkani, micnuhu waxa weeyaan dadka gobolkan ku nool waa inay isdubtaan. Nin walbo ninka kale ula lugtiisa ha dubto, nin walbo ninka gacantiisa ha goosta weeyaan. Xaaladda dhabtaana waa sidaa. Wasiirada marka jaangoynaya miisaaniyad la-aanta gobolka Awdal, meeshaasay fadhiyaan gobolka u dhashay, ilaa meesha marka aada wasiir tahay ummaddaad matashaa, dhibbanahana waad matashaa, kan lagu xadgudbayana waad matashaa, gobolku doonaha ka soo jeedee. Marka maxaa afka qabtay? Maxaa keenada afka ugu xiray? Gobolkani miisaaniyad buu baahan yahay. 2 million oo qof baa ku nool, kaabayaal dhaqaaluu leeyahay, wax soo saar ayuu leeyahay, canshuur badan baa kasoo xarooto. Maxaa miisaaniyaddoodii loo diidan yahay? Hadalkaasi cid ka soo baxday waa la waayey. Xaggee markaa dadkaasi loo wadaa? Dadkaasi marka ma yihiin, ma ku sifaysan yihiin aaraxda ah ama qodobka ah bulsho degan meherad goor hore la iibsay? Hadday meheraddan aanan la iibin, dee waxaa soo bixi lahaa xaqlaheedii, waxaa soo bixi lahaa laxjecladeedii, waxaa soo bixi lahaa wadanigeedii, waxaa hadli lahaa kan matala. Marka meheraddan way iibsan tahay. Shacabka marka ha ogaadaan in meheraddan dad kale laga iibiyo ay dhex degan yihiin. Gobolkan waa gobol iibsan, waa markaa talada iyo arrinka idinka idin taallaa. Sida aad oga bixi lahaydaan gurigaani kirada ah, aad oga bixi lahaydaan u noqon lahaa guri idinka aad leedihiin, waa howl idinka idin taallo, shacabkeena u taalla. Inta haddaan kaga baxo taasi, waxaan u gudagelayaa qodobkaygii labaad ee ah shacabka gobolada dhexe oo dhararsaday dhursigidda dhagaxaanka ka samaya muddo ku dhow 30 goob. Saan hor usoo sheegay, bulshadu gobolada 5 gobol ee shakaalan degan Sanaagii Sool, Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed waa dad wax badan wadaaga. Bulsho ahaan waa bulsho wada dhiban oo dhibanayaal ah. Gebigooda bulshadaasi kuwa loo tirinayo laleeyahay xataa maanta Soomaaliland iyagaa hogaamiya oo hormuud u ah xataa loo tirinayo, shacabkaas waa dhibanayaal. Waa shacab aanan tala iyo arin iyo maskax meel looga meel dayin. 5 gobol markaa ka yimaada aan usoo noqdo gobolada dhexe ee beesha reer Sheekh Saaq degan yihiin, waxa weeyaan dadku waxaa loo baahan yahay haddii maanta ee xaaladda aad arkayso ay socon weyday ee gacansaarka ah ee aabbahaa uu kusoo jiray ee walaalkaagii kaa weynaa kii ka sii weynaa kii ka sii weynaa inay 10 iyo 12 inan isku soo gaaraan xaafaddii oo shaqo la-aan jirto oo nolol xumo jirto oo meel loo ordayo jirto. Dadku waxay waaga hore sameyn jireen inay isku noqdaan oy tala meel ka dayaan. Waxa weeyaan berbera ninka ku nool iyo ninka burco ku nool
iyo ninka hargeysa ku nool intaba waxay u xiran yihiin oo u lug xiran yihiin waa nin siyaasiya oo dantiisa wata. Aaraahda iyo waxa mar walba afkiisa ka soo baxay ninka siyaasigana waxa weeye war cadowga la yska ilaasho, war cadow baa noo soo dhacaya. Cadowgu waa in la isweydiiyo horta waa ayaa cadowga. Habaryarta iyo abtiga iyo inaabtida iyo geyaanka hadduu cadow noqdo waa ayaa cidda markaaso kaya ku noqonayso. Marka siyaasiga meel lasoo taago war cadowga la yska ilaaliyo ee waxba bedelaynin ee aad arkaysaan barnaamijyada laga sameynayo magaaladii Berbera aad ogtihiin xaaladda halkay marayso, magaalo ahaan inay sii xirmayso, airborki caalamiga ahaa ee Hargeysa ee aad ogeedeen ee intaasoo dowladeed dhiseen oo intaasoo dhaqaale hadda dowladii dowladdan ka horreysay ee siilaayo $350 million oo dollar ayaa gashay. Maanta wuxuu qarka ugu dhoweeyay inuu xirmo. Sababta uu xirmay maxay tahay? Waxa uu xirmay waxa weeyaan waa agaasin la'aan iyo maarayn la'aan, waa taladii shacabku lahaa, haldoorku lahaa, waxgaradku lahaa in lagala cararayo oo meel kale loo cararayo. Burco sida oo kale airport baa laga soo waday, gaga waxaa laga soo waday meel xoolaha sariimad weyn oo xoolaha lagu qalo, waxaa ka socday mashaariic, waxaa ka socday shirkado waaweyn, intiba waa guureen Muqdisho lagu guuray iyo xarunta ummadda Soomaaliyeed. Marka ma waxaa la eeganayaa meheraddu marka ay kacayso sababaha lagu garto dukaanku markuu kacayo daasad ba daasad ayay toogataa. Dukaan camiran oo kacaya haddaad aragto waxa weeyaan daasaddu markaad iibiso waa inuu jiro raasamaal aad wax ku soo iibiso aadna aad wax ka faa'iido. Laakiin haddaadan waxba ka faa'iidin oo aad cunaysoun dukaanku suu socdo marka ugu dambeyso haabad daasad qura kusoo hadha, dabadana leyrka laga goostaa, biyaha haddana laga goostaa, kadibna waxaa lagu xiraa maxaa la yidhahda qof weyn baa la saaraa. Xaaladda maanta bini-aadanka ku nool gobolladaasi shanta gobol ee Shakahola ee sheegayo xaaladda ayay ku socdaan. Meel allaala meeshay aadi lahaayeenna cadowga looga dhigay, dhulkoogii iyo wadaninimadoodii iyo dhulkii ay ku dhasheen iyo dambaskoogiina waxba kuma haystaan. Waxaad ognahay qofka juuq yiraahdo xabsiga loo sameystay hadda ka hor baan ka hadlay Muuse Biixi Cabdi markuu qabsaday Somaliland, waxaan idhi waxaa iman doona stylka ama nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu dhaqi doonaa Somaliland. Wayna soo baxday tii maanta inaan qofkii hadlo aqalka loogu dhaco, qofkii wax sheega la yidhaahdo Soomaali weyn baad u socotaa, kii wax ka hadla la yidhaahdo faqash baa tahay, kii kale wax yidhaahdo warsiya dadka laga daayo xar la dhaadhiciyo, RRU niman la yidhaahdo oo dadka yacni argagixiya loo samaystay. Marka xaaladdaasi markay socoto intee laga dhursugi karaa shiiqintani? Ilaa Hargeysa qayb ka mid a magaalada Hargeysa qayb ka mid ah ayay isugu timid taladii iyo teeladii ummaddii intaa la ekayd. Haddii owla lahaa meesha reer Sheekh Isxaaq loo tirinaya la lahaa iyagaa maanta maamulo Somaliland, maanta reer Sheekh Isxaaq way ku kala tageen Somaliland. Marka caayilo iyo xaafad ayaa arrinta isugu biyo shubatay. Ninka Gabiley jooga iyo ninka Dila jooga iyo ninka Lughaye jooga iyo ninka Baran jooga iyo kan Buuxoodla jooga waxay dan ugu jirtaa inta ayna xeero iyo fandhaal kala dhicin in walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo wax wada lahaanshadii la soo celiyo. Haddaynan taa dhacaynin oo wax la wada lahaanay aysan jirinna in laga baxo walaahowga iyo sawiradan muuqda ee la leeyahay hogashaas di'i doonto ayaanu cadi doonaa daasi socota in laga hoos baxo oo dadku ay ku soo noqdaan taladii dadka lagu soo celiyo bulshada. Odayaal baa bulshadan arrinteeda dhigay buddig u ahaa. Odayaashii maanta waxba lama weydiiyo. Waxaa la sameeyey salaadiin cuqaal wada feeg ah oo cusub oo aan kuwii genuinka ahaye dhabta ahaye la yaqaanaan ahayn baa la sameeyey. Kuwii dhabta ahaa waa laga cararay sababtoo ah waxay leeyihiin maalin walba war dadka sidaa laga daayo, war talada dadka lagu soo cisho, war hooyooyinka ha loo turo, war dhallinyarada ha loo turo, war bulshadu sidaan ha laga daayo leeyihiin. Sidaa darteed oo la owday afkoogii kuwa kale la feedhooda laga jeexay, dabadeedna cimaamadaha loo xiray, kuwaasaa markaa batariya waana kuwa iilka nagu daguugaya. Odayaashaasi cimaamadaha sita ee shanta gobol ee Shakahola laga soo xushay sidii siyaasiyiintii waa kuwa iilka nagu daguugaya, waa kuwa meheradaha naga dul samaystay, waa kuwa aanan jeel aanan dee jeel bixin oo mar walba deedeed baa taqaanaa deed soo taagan. Taasina intaasaan ka leeyahay. Ugu dambeynta barnaamijka gabagabada barnaamijkayga aan ugu magac daray shanta gobol ee Shakahola waxaan u gudbayaa gobolka gobollada Khatumo ee Geesta ama Sanaag Bare. Gobollada Khatumo oo run ahaantii iyaguna
qayb ka ah dhibaatooyinka baahan ee ka jira gobollada waqooyi ee soomaaliya ama shanta gobol ee soomaaliya ee laisku yidhaahdo shanta gobol ee shakaalan waxay u muuqdaan inay qudhooda ka baxayaan qaabkii ahaa walaahooga iyo labadii gebi dhexdooda inay ka baxayaan buu u muuqataa. Sababaha ay uga baxayaanna barnaamijkayga anoo soo gunaanadayo qaybta dambe ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo qaybtaasi iyo qaybtii labaadba qaybaha dambe barnaamijkayga ee taxanaha noogu talagalay ee noogu magac dira shanta gobol ee shakaalan ayaan ku soo qaadan doonaa. Gunaanadka iyo barnaamijkayga waxaan doonayaa inaan aara aan ku soo gunaanado tirtirsiin iyo baab. Tirtirsiintaas waxaan usoo jeedinayaa dhallinyarada soomaaliyeed ee shanta gobol ee shakaalan ku nool, dhallinyarada sidaan hore u sheegay sareedadan lagu ciyaarayo idinkaas kale, saadaashan cakiran, dadka la hadhow ay saameyn doonto waa idinka, xaaladahan la guranayo ee maxaa la yidhaahdaa macdantan la guranayo, kalluunkani laga yani laga kireeyey shirkadaha shisheeye, arrimahan sunsumaya oo dhan, deyntaasi la gelayo oo dhan dushiina weeyaan dhallinyarada. Maanta waa xaalad taagan adduunyadeenu isbeddel weyn baa ku soo fool leh, geeska afrikan isbeddel baa ku soo fool leh. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan u sheego dhallinyaradan, ma jiri doonto maalin dhow, xogaha aan helayno ma jiri doono soomaaliya, iminka waxaa jira qabaa'ilo la yidhaahdo qabaal hiblaayo ayaa meesha iyo dhulkaa degan, xogaha aan helayno ma jiri doono qabiil dhul uu leeyahay deganaan doono. Baa waxaa soo socda daad, daadkaasi wuxuu saameyn doonaa qof kasta oo soomaaliyeed ayuu saameyn doonaa. Ma jiri doono gobol ama beel dhul ama made ama xad u gaar ah iyadu kelideed degan tahay ma sii jiri doono. Xaaladda soo socoto oo aanan ka hor dhacaynin oo aanu mar kale ka sheekeyn doono. Maanta marka mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waa dhallinyarada hayinka ah ee mahigaanka ka badan ee shanta gobol ee shakaalan degan in ay isu yimaadaan. Maxaa diiday ama weli ma maqashay dhallinyarada Somaliland urur la yidhahdo? Weli ma maqashay? Haddii uu jirana xaguu ka jiraa? Muxuu u shaqayn waayey? Maxay laascaanood saylac ugu tegi weyday? Baran maxay buuxod loogu iman weyday? Sheekh maxay gebile ugu iman weyday? Yacni maxaa diiday dhallinyaradii? Marka idinkaa laydinku kala dhex jiraa cududiinni iyo caqligiinni iyo kartidiinni iyo waxbarashadiinni, ilaa waxaad wax u baranayseen waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna horumarisaan. Wax umiynan baranayn ciil iyo caray inaad isdabtaan oo aad meel hogataan oo aad nin jaahil ah hoos fadhidaan oo maalin walba laydinkii ku yidhaahdo cadowga iska ilaaliya, cadowbaa soo socda, cadow ma jiro, cadow ka xun ma jiro kuwa siyaasiyiinta sheegta, cadow ka xun ma jiro kuwa odayaasha sheegta, cadow ka xun ma jiro kuwa buugaagta waaweyn watee aqoonyahanka sheegta, cadow ka xun ma jiro. Gebagabadii markaa waxaan leeyahay shanta gobol ee shakaalan dhallinyarada ku nool, war ooda jabsada, war xildi baad haysataan, weli waad firaaqo leedihiin, noloshu intay jirto rajaduna way jirtaa, weli nolol baa jirta, ifafaalaa jira, war ooda jabsada, war gobolada idinkaas kale, degmooyinkan idinkaas kale, beerahan iyo dhulkan la baabinaya idinkaas kale, war wada hadla oo isku talaalma oo isu boholiyooba oo isu soo booda oo wada sheekaysta oo ka wada hadla mustaqbalkiina iyo awlaadiina iyo kuwa iman doona waxa ay mudan doonaan haddii kalaan ahayn soomaahan dad kalaa hayin loo noqon. Barnaamij baa soo socda aan soo wado oo insha allah aan kaga hadli doono hayinnimada inagu soo socoto dad kale oo ummado kale ah oo aan hayin u noqon doono, oo mataqaanaa sidii awrka aan hayin u noqon doono ama faraska la jara bixiyey, faras la jara bixiyey sidiisii dad baan u noqon doonaa haddaynan maanta aanan iska rogin reer baashaan qoyan. Qabaa'ilada wada degan shanta gobol ee shakaalan waa ul iyo dirkeed. Ninka kala saaraya ee kala saafaya been buu naftiisa u sheegay. 30 sano ayaa been dadkan loo soo sheegayey, lalahaa reer hebel waa sidan, reer hebel waa sidan ma jirto. Xaqiiqda iyo runta waxay ku jirtaa gacmihiina, jeebkiina idinkaa mas-uul ka ah, calooshiina iyo aagaantiina idinkaa mas-uul ka ah, fakarka iyo maskaxdiina idinkaa mas-uul ka ah. Diida arrintani aanan meelna u socon. Soo sheeqday xaafad isugu timid, xaafadana way isdili, xaafadda markay isdishana cid u kala garqaadays ma jirto, sababtoo ah teelo iyo arrin iyo walaaltinimo midna maysan dhigan. Barnaamijkeennii dhibanaha boqoran aynu ku soo qaadanaynay xubinaan ugu magac darnay shanta gobol ee shakaalan, inta ayaanu ku soo afmeeri doonaa inta aan barnaamijyadan mid lamida ku kulmi doono. Waa anigoo Suuxfe Abrown oo idin leh, wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajisaan Ayro
@gmail.com si aad u hesho macluumaad badan. Subscribe de barnaamijyada soo socdana aad uga wabaxdo. Inta ayaan kaga tegaynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.